beeralayda ku dhaqan degmada Wardheer ee gobolka Dolo oo madaxweyne Mustafa Cagjar ka codsaday in laga caawiyo qalabka beeraha, sida warkaan inoogu soo diray Cabdi Fitaah Axmed Kaabe. Batuula Sheekh Nuur waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Wardheer. Muddo badan ka horna duleedka magaalada waxay ka samaysay dhul beereed loogu talagalay inay ka baxdo khudaarta noocyadeeda kala duwan sida cambaha, saytuunka, rumaanka, liinta iyo noocyo kale oo badan. Sida ay sheegtay, islamarkaasina caddeeyeen shakhsiyaadka ugu dhadhow, waxay muddo 20 sano ah ay ku raad jirtay kamira dhalinta hindisaheeda oo ahaa iskudayga wax soo saarka beeraha ee dhulka ciidda cas ee Doolo, waana ay ku guuleysatay beerashada dalagyo kala duwan oo la munaafacsado. Balse aragtan dadaallo badan oo ay samaysay kadib, aqalalka ka muuqda wax soo saarka beertani si kastaba muhiimadda ayaa waxa ay tahay biyaha, mana aanay helin wax caawimo ah oo dhiirigelin lagu sameeyey. 20 sano aniga unbaa iska daba socday, waxaan wadoo beer baan ka soo saar, dowladda waxba quman kama hayo, marbay waxayna siiyeen badeello iyo kaaryoona iyo wax saasa. Kadacdu wixii caawiya oo dowladda xaggeeda ma arag, dadweyne ma ahay aduu meelo anigo iska qojqojayste, saas iyo ilaahay dartiis iyo raxmadda ilaahay baa intaa ku soo gaarsiiyey. Hadda waxaa naga xumaaday matoorkii, ceelkii baa naga biyo yareeyey, abaaraa na saameeyey, cidana lagama caawin. Ilaahay roobkiisa raxmadiisa dambe intaana hadda ku ay maanta. Waxa weeyaan marka anagu dowladda iyo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa mar haddii beera beerana la yidhi oo aan beernay in la caawiyo. Waxay wax ka halaysayn matoorku markii uu in yar joogo waa kharaabayaa, matoorka waa raadinaa, waan keennaa, isbeer baarti ma haysano, marka waa naga kharaabaya. Inaad haddana ama jigjigo aad ama gaalka hayaad meel aad u caragtid, haddana aad raadisid, intaa waa sii oomaysaa beerta. Waxa weeye marka bamkii marka ceelkii la geliyo xargii baa xumaanaya ama biyaha xumaynaya ama bahal baaba waxbaa u geliyo jaraya, marka waa inaad xargii raadisaa, waa inay bil oomanaata intaad xargi raadinaysa, marka waa baaba'aysaa, waa sii baaba'aysaa. Saasaa waxqabadkeedii iyo dhibaatadeedii. Anigiina waxaan noqday markaan da' waa 20 sano, 20-kaas sano waan daba socday. Aniga un caawimo un caruuraha iyo waxaas maahay caawimo kale ma aanan helin. Beertuna waa beerta weyn oo ballaaran, marka waxaan rabnaa wixii annaga maanta waa biyaha noogu daran, biyaha noogu daran, biyaha iyo qalabka baa noo daran. Matoorka soolarka marbaa hal soolar na la siiyey oo yara, isaguna isla markaa waa kharaabo, waa yaala halka adalkaas. Marka waxaan codsanaynaa maanta gacan qabadka aan rabnaa waa biyo, biyaha noogu daran. Ceelkayagii waa biyo yaryah, dowladdu haddii naloo qodayo noloo waxaynayana waan rabnaa. Haddii biyo gelinta ceelasha ku noolaadeen annagu meesheedu waa foore, ceelasha uma dhowin, beeraha ceelasha u dhow way fiican yihiin, annagu biyo ma haysano. Biyahaas markuu ceelku maarka matoorku naga xumaado, dadku biyo gelintaasay ku caynteen iyagu, annagu marka ma haysano. Waa meesha cidladaha oo oomanaha, intaa yaroo dhuluqa hadday naga go-do biyo ma leh. Geedkuna waa inta biyaha loo soo wado waa baaba'ayaa, miraha yaryar oo dhan waa baaba'ayaan, kan weyn waa qalalayaa. Marka dhibkaasaana haysta, waxaanu codsanaynaa maanta waa biyo, biyaha noogu daran. Beertu way iska baxaysaa haddii biyo la helo. Rizqa kale ilaahay baa bixiya, wixii noo baxaanu anagu cuni lahayn wax ku qabsan lahayn. Qajiga keliya markuu maalin biyaha u haayo waa baaba'ayaa, wakaasoo wada qalalan hadda ku yaalo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka anagu dowladda dhan walba waan codsanaynaa, dowladdu waxay nagu caawin karto waa ka codsanaynaa, wax alla waxa ay nagu caawin karto, ama biyo ha noqoto, ama caawin kale ha noqoto, ama waxa beerta maarata qalabkeeda ha noqoto oo matoorku noogu daran yahay, soolarraa la helaa. Haddii ilaahay inaga siiyo dowladda soolarkii waa u baahanay, soolarkaana nooga dhibya. Aha, alxamdulilah. Waxa weeyaan hadda matoorku wuu naga xun yahay, hadda intii muddo bilaa wuu naga fadhiyaa. Waxaan u baahannahay matoor iyo bamkii iyo tuubooyinkiisii, intaas haddii aan helno ceelkuna hadda wuu naga biyo yar yahay, haddii lasii qodan de biyuhu noo sii kordhayaan. Waxaanu ka codsannaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar in uu na siiyo matoor iyo bamkii oo gacan qabasho. Beeraha hadda la gacan qabanayo ayaan u baahannahay, beerta hadda way naga qalalaysaa, wixii aan beernay waa waxba khasaaro weyn baan iyona ku qabnaa. Marka 100% beertan waa beer ballaaran, 20 sano way soo socotay, cambihii wuu dhalay, markii ugu horreysay uu dhalay midhihii wuu daadiyey, saytuunka wuu daadinayaa, waxaas la daadinayaan liintii way daadinaysaa, waa biyo la'aan. Geedkii halka geedba waxaa laga gurayaa, hadii cambaha 2,000 baa laga gurayaa, markii ugu horreysay ubaxiyey midhihii saareen wuu daadiyeen midhihii, waa biyo la'aan waxay la daadinayaan.
marka waxaan dawladda ka codsanayna in matoor nala siiyo ugu dambeyn xukuumadda deegaanka ayaa wada dadaalo lagu kubcinayo awasaarka beeraha iyadoo oo go'aamada ugu adag laga gaaray sidii bulshada ku nool deegaanka Soomaalida loogu hormarin lahaa ama si loogu dhiirigelin lahaa dhinaca wax soo saarka beeraha adfta ahmed kaabe rtn wardheer